أبايو شيدة شوغا وعدو غنالي لأننا يا سلامايا إيدان كقارن كسومال لانو دان كميريد سومال لانو دان وسلامايا إيدان كقارن كأيو لبا قوش عادة لبا حيادة قوش عادة وحان إذن لايها إمراجة شوغا كون قوش عادان لين هاي حسكا مناسبة دا سيداد يوتوبان كمي أوكو أستيسان مارين تلسون نقشة دا قرنمة دا سومالي لان أيا مانتا هالكن أو أخيرية دا مغالة دا قبيلي أيا مانتا هالكن أو أخيرية دا مغالة دا قبيلي سيوين لوغو دا بالدقة يا يدو حسكاني سيداد يوتوبان كمي سنتكاني لو دا بالدقة يو سيدي هرسي كبالاران وحا خيرية دا اسكوغو يميتي كومنان إيا كومنان كمي دا شعب كقبل كقبيلي يدو أيكا قيب قادان أيان دوكسية دا وح برشة دا شامع عدها شركة دا قنعسيقا يقو دهان عيدا مدى قرنكا أو يقونا قارت اسكو مري waxaan maanta ku jirnaa oo ilaahay nabadgelyo nagu soo gaarsiyay dabaaldega iyo hambalyada 18ka may farxad iyo barwaaqo inoo ku dhacday ilaahay nabadgelyo nagu soo gaarsiyay alxamdulillah rabbil alamin waxaan halkan hambalyo uga daraya dhamaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dibadba waxaan halkan hambalyo uga daraynaa geesiyaasha qaranka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidda hore waxaan leenahay waa idin la joognay idigama maqnin quluubteeda iyo qalbigeyga way idin la joogan hambalyo ayaan idin leenahay waxaan salaamanaa madaxweynaha qaranka waxaan salaamanaa madaxweynaha ku xigeenka saddexda xisbi qaran marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka mujaahid muuse biixi cabdi madaxweynaha ku xigeenka qaranka abdirahmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ciidanka qaranka ee waliba goocade libaaxyada goocade waxaan idin leeyahay ee maraaga jooga ku goocadaan leenahay cadowga ku soo duulaya soomaaliland ee ku tashanaya inay maxan ku dhaaday qarannimadeeda burburiyaan qarannimadeedu tu burburaysa maaha nimba waxa la yidhi bari dabqay een sakaaro iyo cawliya dabo islahaa libaax yaroo laba iyo soddon jir sida soomaaliland taa u galay daminkii uu ku soo carrayo markuu yidhi aarkii afka kala qaaday buu yidhi kanba uma daban haddaad maxay eeday cidanayow dulli baad eedanayna laguma idhaade haddaad kanba uma daban ku dambayn weydo oo gore oo lagugu iman waayo soomaaliland jiritaankeegan waxba ahayn maanta maanta sideed toban ka mid daan banaamaxana oo maanta farxaddayda lama soo koobi karo abaayo jiida jooga oo cadowga naga ilaalinaya salaamaya ciidanka qaranka soomaaliland oo dhan jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan waa salaamaya waxaan u joognaa xuska 18 May annagoo ah xanaanada wadajir ubaxda caafimaadku marna waxay u shaqeeyaan bulshadooda oo ay ka shaqeeyaan caafimaadkooda marna waxaan ka qayb qaadanaynaa xuska sanad guurada 18 May xuska qaran maalinta qaran ee inagu weyn ayaanu ka qayb qaadanaynaa ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo bashbash waxaan halkan waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha xanaanada wadajir oo ugu soo baxay maalintooda qaran si qurux badan 18 May soomaaliland ha guulaysato guul iyo gobonimo ayaan u rajaynay soomaaliland waana mahadsan tahay anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee qalaxi magaalada gabiley waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leenahay soomaaliland ha jirto ha joogto waxaanu leenahay dhammaan bulshooyinka jamhuuriyadda soomaaliland dal iyo dibad meel kastoy joogaan sanad guuro wacan sanad guuro wanaagsan maanta waa maalin qulubteena aad ugu weyn waa maalin dhalinyar iyo waayeel dhiigeennu qorayo 18 May iyo soomaaliland waxaan leenahay happy 18 May ilaahay sanadka sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad inagu gaarsiiyo ilaahay celaadaha haynaga damiyo waxaan leenahay cadowga soomaaliland soomaaliland way jiraysaa waana jiraysay waxaadna ku ciida gacantaana calanka ku sita gacantaana ku ilaaliya qarannimada soomaaliland idris xasan kala socda dugsiga ciyaar secondary school waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda soomaaliland oo aan leeyahay xuska sideed ka miy hambalyo hambalyo ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaq iyo aqoonsi waxaan u yimid xagga inaan kala qayb galo walaalayga soomaaliland oo xuskaygu yahay xuska 18 May maalin aad ugu farxad badan beertayga la dhigay sidoo kale waxaan goobta ka ahaa xuska 18 May xukuumadda soomaaliland maamulka gobolka iyo ka degmada gebila kuwaasi oo salaan sharaf ka qaatay ciidamada waxaan idinka mahad celinaynaa shacab ahaan muddada 7 cisho ah ee habeen iyo maalin baad u feejignaydeen si aad u muunay lahaydeen maalinteennan weyn ee nugu joogta dhiigga iyo dheecaanka ee 18 May waxaanu idin leenahay waxaad muujiseen gobonnimo xilkasnimo iyo wadaniyad aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waan filayay
إني تاسي أنا جو كورس ما جو بالكيم من كوقت كان ليزو بدري وأنا في لاي إني تاي يمد كبرمبا أي بنام بحاسي صو بندي جيان وها آريا روم هات سن كنت دي كمان قابدا أهل كاسو جارسي سي سيدا يسوسو دبرتي إيو شعب كي أتشيبي هديهن هوانكا هديهن دليارادا هديهن وحكرتك يا قويانكا وينو دفاعينا قرنكينا وحي عدوه قدها أنا وينو كفي تشينانينا دي من داميوينك هددك لحلينا لصور لحلينا غيانا أينو كدك تونانو غير قبلي سيدا شعور تالي اي حماسة تالي اي ايبات وموتيين مالين تقرني مدى دلخودة وحن لايها شعب غير قبلي نولادا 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 وركينا مدحوينا وانو قينيا انكسر مدحوينا وقبلي عنيقا الموقعي قال وولي وحب سبق ما تولين قبلي وانا قالنا هير قاية هير كسر موقعي قاريسا وحمقا هي كرسواني ذا يواناقا وقبلي وقبلي اقوان تولي هاي سكسر متحي وان قارسين يا سكري النوح إبراهيم تلفشن كسيبيا قبل كقبلي واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شان بات كوش بان كرتا شان يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا